dad badan ama aan dan weyn baka lahayn hadda marka uu roobka daayo inay inta goobaha tagaan wax soo sawiraan ilaan biyaha yaacay arka oo biyo madaalo xataa loo baxsho marka wabiga madaalo maaro waa loo la'yahay ayay cudurba soo jeedisay markaasay yiraahdeen markay imaaraadkii biyo ka socda la arkana wabiga madaalo imaaraadkana waa ku fatay yiraahdeen marka alxamdulilah waxaan ogsoonahay mar walbaba ummadda roobka ilaahay ka baridaa laakiin haddana roobku mar kastaba faa'iidaiyo khasaare waa leeyahay laakiin waxaan caddaynaynaa oon hortiina maanta ka caddaynaynaa intii aan joognay roobabkii da'ay ee mid kasta laga dayrinaaye khasaaraha uu geystay iyo roobabkii ka horreeyay khasaare ay geysan jireen lasoo fiirshaan rabaa maxaa yeelay intii aan la gaarin ayaan juhdi bixinay guddiyaan magacownay fatahaada waxaa lagu sameeyey faarabixin warooyinkii roobku markuu yimid waariyo diyaar u ah ayuu ku dhacay inta badan isla markaas roobka uu da'ana 48 saacadood ma qaadato inta badan inta ay biyuhu ay yaalaan jidadkaas har iyo habeen waa taaganna markaasaan ka shaqaynaa waxaan hortiina uga mahadcelinayaa ragga ganacsatada ee booyadaha leh ee aan ogsoonahay berigii hore calaa biyaaja $150 lagu qaadi jiray deymanka dowladda hoose lagu leeyahay inta badan waxay ka imaan jireen booyadahaas biyaha daldalay ayay ka imaan jireen haddana 2 sanoon joognay hal booyad $1 kumaanan bixin taasna waxay ku tusaysaa wadaniyadda iskaashiga ayay ku tusaysaa dadkayna waxaan soo gaarsiinay inaan wax wada yeelo karno waxna wada qabsan karno taasna waxay nagu dhiirogelisay horumarka laga dhawaajinayay inaan sameyno hadday aaleeda dibdhiska wadooyinka oo intaasoo kilomitir hore aan u dhisnay haddana ay qaarkood socdaan qaarna mar dhow aan xarig jarnay ayay ku tusaysaa haddana waxaan rabnaa inaan xoogga saarno heer waxaan gaarnay aan heshiis la galno qolac oo turkish ah oo aan ku wada hadalnay inay iswiijyada ay ka maareeyaan darinajada oon ayaga aan isku xallino si ay iswiijyadaasi dadka daaraha dhaadheer dhistay iyo hay-adaha intay uga qaadaan lacag uga qaadaan ay ugu maareeyaan darinajada xataa heerkaas waa gaarnay annagoo rabno inaan waxaynu isku xallisanno laakiin maadaama ay aad iyo aad u dhaqangal u noqon weysay ayaan xoog haddana waxaan saarnay World Bankiga inay xoogga nala saaraan dhanka biyaha maantana waa naga halkan u fadhino inaan daafurno mashruucii biyomareennada sida xal loo geli lahaa waa run ragga aqoonta u lahaa in badanoo ka mid ah ilaaha oofsaday laakiin haddana waxaan weli baaqi ah dadka qaarkiisaa joogan ka faa'iidaysan doonaa kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet